كلهم وعن ونكسن إذا لا هانتين بيخيار تاودا نقل أحد داي ميل كستو ودوني دا كجوكتان وامر كلي يوحبين تيني فاقدات وعن داود يا البرامج كينا ديرا دا كوساري دونا وركيو قدن بيها تنقل سوغار دالك يتوبيا قدو بدات كون مغلي دونتان وحا كمدا أفايرو هاد اللي حوغا قفانو إيق بيهان بالاوريق ديغان كام حاردا أيا تدبا قدو بواي الشيغان أمبابا يسو سارين waxay uga digeen shacab weyn dalkaasi Ethiopia iyo waliba amarra la dul dhigayo dadka maxaarada ee ku nool dalkaasi Ethiopia hadaba xaaladda ayaa intuu hadlay afayeegan cirka isku sii shareysay iyadoo ciidamada magala ka yaaga ee ugu faraha badnaa loo daad gureynaya deegaanadaasi waxa kale oo Daawud yaal barnaamijkan ku qaada dhigi doona jabhada OLA iyo waliba jabhada Fano ayaa dagaal waxay ku dhaxmarayaan deegaanadaasi iyadoo OLA ay uga degtay in deegaanka Oromia ay ku soo xad gudbaan jabhada Fano oo ka dagaalanto deegaanka Amxaarada madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar ayaa gaaray magaalada Jigjiga ee caasimadda dawladda deegaanka Soomaalida isagoo ka hadli doona xaaladaha isbarkan ee dalka Itoobiya iyo guud ahaan dawladda deegaanka Soomaalida dawladda Itoobiya ayaa soo bandhigtay dad milishiyada oo lagu daytood lagu tilmaamay in ay yihiin xoogaga faano isu soo dhiibay ciidamada magala ka yaaga ee dalkaasi Ethiopia balse xoogaga maxaarada ayaa beeniyay waxayna ku tilmaameen dadkaasi inay yihiin dad shacab qodob kale oo ku saabsan dalka Ethiopia iyo waliba hardanka u dhaxaya Soomaaliya iyo waliba Ethiopia ayaa sidoo kale daawad yar ku qaadan dhigi doona barnaamijkeena barnaamijka alaabaa ila faaqidaa saaxiibka Dr. Shide oo asagoo inta badan indhaha ku hayay isbeddelada iyo xaaladii ugu dambeeyay ee dalkaasi Ethiopia ee Dr. Shido markii hore soo dhaw waan dhawaa saaxiibe waxaynu ku horeynaynaa inkastoo aad moodo xaaladda deegaanka maxaarada inay faraha ka sii baxayso haddana hadii aan dul istaagno afayeenka Fano waa jabhada ka dhaqdhaqaaqda deegaanka maxaarada waxyaabaha ay soo saareen ama uu sheegay ilaa 7 qodob ku soo ururiyay marka maxaa ka mid ah aad iyo aad baad u mahadsantahay Colonel Farag Gudow ee afayeenka xogaga maxaarada ama Fano ciidankeeda waxa uu ka hadlay ugu yaraan 7 qodob oo uu kula hadlay qayb ka mid ah waxa uu kula hadlay shacabka dalka Ethiopia qayb kale waxa uu kula hadlay bulshada deegaanka maxaarada ee lagu dhex dagaalamayo iyo mowqifka hadda u yaala inay maxaaradu ay qaadato ee loo baahan yahay fursadan dahabiga ee hadda ay faara gacanta ku hayso in laga faa'iideysto afayagu waxa uu sheegay in dagaalka ay kula jiraan dawladda Ethiopia inuu hadda gabagabo yahay guushii ugu weynayna ay marayaan meelaha hadda ay soo gaareen inayna horay u soo gaarin ciidankooda tayada iyo maarta ay dhiriiraanta uu helayo iyo sidoo dagaalka daacad uga yahay inuu dhulkooda xoreeyana inayna horay faana ayna u helin isagoo sheegay taageerada shacabka inay halkaasi ay ku soo gaareen soo gal shacabku wuxuu ku baaqay in ay dagaalka u yahay gabagabo loona baahan yahay in hadda la istaba raaciyo cadawga oo u tahay waqtiga gabi ahaanba maxaaradu ay laba mid oo noqon lahayd inay ridaan wuxuu ugu magacdaray xoogagan in maartay ugu sheegay dhigmeeratada waqtiga la gabagabeyn lahaa inay tahay gudaha dalka Ethiopia laga sifeyn lahaa ama in ay tahay waqtiga deegaanka maxaarada gacanta shacabka dib loogu soo celin lahaa maamulka dhigmeeratadana laga xoreyn lahaa asagoo sheegay inay xaaladu ay hadda kala bax ay maraysay shacabkan ugu hambalyeeyay guulo waaweyn oo ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan dawladda Ethiopia sidoo kale waxa uu sheegay gaadiidka maartahay gobolkaasi ay faara ay ka gasho kaliya inuu yahay gaadiidka isbitaalka ama kuwa maartahay ambalaasta maartahay dadka xanuunsan wada oo kaliya in ay kuwaas ayna xadid lahayn biir ay goob kasta ama magaalo ay faana ka taliso ama magaalo kaleba ay tagi karaan ay maartahay gaadiidkooda iska wadan karaan soo kale wuxuu sheegay gaadiidka maartahay u adeega ray dadka rayidka ay u adeega inuu isaguna uu mari karo wiir meelo badan uu tagi karo uu goboladan u kala talaabi karo laakiin gaadiid kaleeto oo wuxuu yiri ama ganacsi ama maartahay ku caadiga iska shaqada caadiga oo dadka gaarka u leen bareefadka ama ku dowladeed inuuna marnaba dhulkooda una ka shaqeyn karin wuxuu sheegay ciidamadooda inay ku amreen labada gaadiid oo keli ah inay dharaaqaan inta kaleetana tallaabo laga qaado sidoo kale waxa uu fariin u diray siyaasiyiinta ee deegaanka maxaarada siyaasiyiinta ganacsatada iyo waliba dadka aqoonyahanka ka soo jeeda deegaanka maxaarada ee ku sugan caasimadda dalkaasi Ethiopia sida ay xogtu tilmaamayso aad iyo aad bay ula dhacsan yihiin marka fariinta ay u direen ay u dirayaan ah inaysan canshuur bixinin ama aysan dhaqdhaqaaq ku yeelanin hardanka ay lagu hayo Abiye Axmed maxay kugu muuqataa arrintani waa arrin dabka isku sii shideysa oo dadka maxaaradana dhiirigelin kale u sii noqonaysa wuxuu sheegay inay shacabka deegaanka maxaarada meel kasta oo ka joogan dalka Ethiopia
إن أي حاران كتاي بير هدي العقتو دا عشورة أي بحيان أو سيان مامولكا أبي أحمد أما بيبي أي كتغان تاي بير إن هانتدو دي شعب كودا أي كلاينا يان أو أيهين بيرو خائمين ودنيين ودنيين هين بيرو خائمين ودن أيهين بيري وعلى العقتة عن بيبي وحرقنا يبير أدون كتنان كسو حرمي أقال الآن إلا دالا دعيسو دقال الله دباتنا دلك إتوب كتاك إنه مارين لأيين مرقا وحيرا داد العقتي إنه أقود داغدان أو عشور بحسان waxay ka dhigan tahay buur inaad diiga shacabkiina aad xalaalaysateen idinkii kuwaas isku dambi baatiin buur marka wuxuu yiri ninka axmaarka waxa looga baahan yahay inuu qoriga qaato dadkiisa xoreey naftiisa uuro haduuna inta awoodin dhaqaalihiisa ha hantii waa xeeftay buur yani bibi gacantooda gelin sababtoo ah buur hadii dhaqaalahaasi aad diido in aad bixiso waxyaab dad badan baa ya dhaqaalahaasi yaa lagu dhibaateen laabi laakiin way badbaadayaan buur dadkaasi soo kala siyaasiinta axmaarada wuxuu u diray عدي كتنزل ويدي بلا لشقين بي بي اما وقعانت اي كسيني عدو واي هرور ديان وحيرا مالا المانتين بشارع وقامان ايا لان يارد ديان كحمارا اي او يستاك ديان كود اني حوريستان وعو يري ويقسوين بلا عدة عدو واللس عدة اي عدة اللس عن عدي مالا وحوقبات اي عدو عنو وانو اوكال قران تايبيري لكن عدو داد عدو انكو قرب جو وحكم كود عبيري وحا حقيقة بين شرع ان لو كان دور تير كان اتي دو انتان لا انا كلا بخي دونا بي انا مر دنبنا على شو شقايسته ينين حدو لا سفر ونا كشقين دون بيري ديغانك احمارادا marka waxaad wada xogaa gifaara inay hada soo jeesadeen oo dadkii maartay qaaladii ay noqotay awood aan la dhayalsan kirin oo masiyaasiintii deegaanka axmaarada cabsi weyn gelinaysa ayaad moodaa oo gabi ahaanba aad baad u mahadsan tahay wali daawad yar waxaan ku dhex jiraa barnaamijkeena faaqidada inuu kula fogaaynaa xaaladda dalka Itoobiya hadii aan dib kugu soo noqdo Dr. Shidow waxaa jiray in Itoobiya gabi ahaanba ay haatan karkarayso oo xogo gifaano oo ay taageerayaan dawladda Eritrea Masar iyo waliba wadamo kale oo Suudaan sida lagu sheegay inay heleen hub casri ah oo ay soo riixeenba ciidamada makalkayaga deegaanadii ugu faraha badnaana ay gacanta ku dhigeen marka dagaaladan maxay u muuqataa tan soo laba kacleeyay dhanka kale ciidamadan faraha badan ee maleeshiyaadka ee lagu tilmaamay dad shacab ah iyo inay yihiin laakiin ayagu Itoobiyaanku ay ku tilmaameen inay yihiin dad maxaabiis oo faana laga qabtay maxay yihiin ayagu dhalinyaro aad u tiro badan oo lagu sheegay inay gaarayaan weeraan 3500 oo dhalinyaro ah oo dharkii maxaabiista xiran ayaa telefishinka qaranka lagu baahiyay oo rag saraakiil oo ciidan ah ayaana meeshaas ku sugnaa waxay sheegeen in dhalinyaradani ay ahaayeen dhalinyaro is soo dhiibay oo faana intii dagaalka hadda lagu jiray kasoo baxsaday oo ciidanka militaryga isku soo dhiibay oo dhaqan celin loo sameeyay dhaqan celintii markii loo sameeyay kadib tababar ciidan loo furay haddana u diyaarsan dalkooda inay difaacaan way faana ay ka hortagaan la dagaalamaan barnaamijkaasi ilaa maanta aanu shaqaynayo oo sababtu ay tahay faano markii ay lagu leeyahay nimo faana ay soo dhiibay memory hor waa laga bedelay ku kala la galiyay ana waxaan qabaa un inay rabaan oo siyaasada ka tahay hubka buu gacantooda galay dawladda kula jeesadaan inay rabaan oo siyaasada qayb ka mid ah tahay orday u taga wax soo baxsan iska dhiga tababar hayn ilaa furo hayn ilaa hubeeyo inay ka dhigan tahay uma nahamsanahay ayagu waxay leeyeen waa ciidamo liyu booliski hore iyo maleeshiyaad aad u tiro badan oo dhamaantood faana markii hore raacay oo dib uga soo noqday haddana dhaqan cilmi loo sameeyay tababar fiican oo military qaatay la qarabayn doono dalka difaaci doono ciidanka qaranka ku biir doono ayay leeyeen marka hawshaasi waa hawl waxay cadeynaysaa in colaadada dalka Itoobiya sida ay maalmo maalinka ka dambeysa ay irido kale u sii furmayaan unbay ka dhigan tahay ilamana ah hadda ciidan Itoobiya oo u diyaarsan dalweynaha Itoobiya inuu difaaco ma jiro xukuma waxay soo gaadhay la leeyahay Abiy Ahmed baa wuxuu amray saraakiisha bariga hareerka iyo militaryga Itoobiya gaashaanaga inay diyaariyaan sida la isheelay lagu hayo loo weerar lahaa xukuma loogu tagi lahaa dad dawladda Soomaaliya loo seen saraakiishu ka soo jeestay leeyahay waxa ku dheem baa la yiri maxaad sababa الدفاع إلى إياه أو مالكستا سرقيس دجال خلودر أحماري فا أحم أو ولا لودر أيو كردي يا إيمان يانون مارين لنا ما هذا الدجال خلي يو سومالي هذانا يا جرم يو عيد الله دابولي يو ينجلي كان رئيس وزارة بحاجة دجيو دان وحنا غير معقول وأغلى سلم كش غير كله يعني مالي مركو حالي هو مركا سرقيس المكلك ياجا يدي ذي إني و إني دجال ناس أورقان سدان سو كويلها معها gar iyo gurba waanu tugina deganada waas waxay ahayd waa afgar ee dirisaraha moraalka lagu dhisayaa laakiin waxa la yahay hadda hawsha khilaadahay waxa soo cuslaaday dagaaladii hadda axmarada iyo oromo ka socda ayaa soo laba kacleey oo sidoo hore ma baash way ka sii dartay markii hor baash way sahlanayd oo dhulka buuraleeda lagu dagaalamay laakiin hadda waxa lagu dagaalamay waxa waa laba qolaba hadda is haysataba dawladda cabsi weyn kuma haysa labada
qolow baa ila adsab ana qabayna ana qaban ana maamulka ridi ana dowladnimada Itoobiya ku dhawaaqay adiga ana ku soo yeedin adiga la duurka ma ku cilin hadhow sidii ay iyagu kula dagaalamayeen ayaan kula dagaalamay marka hawsha akiran ay soo digtay ayay waxayna isaga jucayleen tan Soomaali dibahayna loogu dhigo mar gudeen soo kala adkaano kadib baan Soomaali ayaa go'aanka gaarinay laakiin hadana hadda maanta intan Soomaali aadno halkaas uu dagaal kale naga furmo ee weyn la soo jibinun oo ciidan ma jira maanta si degdeg ah tii looga daabulo een maanta ay jigjigi yaad si looga daabulo maalax si maaleela halkaas isbeddel looga ciidan mar soo jabaan soo baxsadaan in ciidiya raba da furin dagaal bal raba laakiin furin ba oromiyo ka furan furin kala ahmaara ka furan furin kala Soomaali laga furi tii waxay dhar wax soconaya ma dalku kuma shaqeyn karo markii jira waxay dhayn ahmaariya faano aan iyo wale aan meel soo saar kadib Soomaali dibna u dhigin laakiin hadda waxa la leeyahay saragal cusub magacaabi doona marka kuwaas amarka furin doona ayuuna si furin kala ka furi doona ukaas marka Itoobiya wada furin may kariga tahay marka Itoobiya wada furin bay noqonaysaa dagaal kuma joogsanayo wari uu soconayaa xukunka abi inta dagaalka ay soconayo Itoobiya ninka wuxuu u tala galay inuu dagaalka ku jiro sababtoo ah ninka waa kornel waa askari dagaal ku soo barbaaray ma yaqaan nabad haduu dalka intuu nabad noqdo amni noqdo wada saxan wuxuu u maleynayaa in asiga la dili oo nabadas looga fahmin laakiin haduu noqdo nin dibaac iyo dhufays ku jira oo maalin kasta bandu wadanka bandu ku jiro asagu saas uu arkaa inuu ku nabad galayo marka xaaladda Itoobiya waxa iska tahay xaalad colaadeed oo la saadaalkin meesha ay socoto Itoobiya wakaas aad iyo aad baad waxaan tahay dawadayaal ee barnaamijkani faaqadada ayuu ku dhex jiray qaybtii dambe baan soo gaadhnay ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu gaaray magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka aan ilaahay Soomaalida ee shidow wuxuu sheegay Mustafa Maxamed Umar wuxuu la sameynayaa la tashiyo aad u ballaaran oo la sameynayo oday dhaqameedka iyo culimada iyo saraakiisha ciidanka ee guud ahaan waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida ayuu kulamo la yeelanayaa laga hadlayo xaaladda dalka la soo daristay isagoo sheegay deegaankeenu inuu caqabado badan ay ku soo wajahayeen laakiin looga bixi karo kaliya midnimo oo arintaas wuxuu kaga ugu lug lahaa inay Soomaaliya iyo Itoobiya ay ishayaan goobta maarta furinta noqon doonta ee kuwa Itoobiyaanka ee gurmadkaana ay mari doonaan ay si mari doonaan lugta kuwa Soomaaliya ka dagaalamaya ama intay Soomaaliya ka soo saaray gudaha deegaanka qaraabaysay xabad ka bilaabi doona ama argagixisaha noqoto ama kuwa ay dawladda Soomaaliya wato ay deegaanka ku dhex beereysaa noqoto deegaankan wuxuu yiri dhiban u noqonaya laakiin waxa laga badbaadin karaa wiil midnimo iyo isku tashi iyo inaan shacab hadaan ahayn dhammaan baan ka soo horjeedinaynaa inagu colaadaasi ayna lug ku lahayn oo marba marka ka dambeysa isa soo taraysa wiil marka madaxweynuhu dadka waxa ugu dadaarmay dhibaatadii soo maray ee kaliya inuu gaarkay yar maanta tu kale oo rag ka faa'iideysanayaan ayna loogu darin deegaankana xuduudaha xidhan colaadaan ayna lug ku yeelanin ciidanka Itoobiya ee Soomaaliya lagu hayo socon jidkooda hamaraan meesha laakiin inagu wixii colaadaas keenay gelin dagaalka oo amniyan aan ilaashano dhalinyaradeena aan ka ilaalino in dagaalkaas ku biiraan marka waxaad wadaa Mustafa Maxamed Umar inuu dareemayo waxyaabo badan oo culays ah oo laga yaabo inay ciidamada dawladda Soomaaliya iyo dhalinyarada markay hadda dagaalku bilowdo ay xanaaqaan inay ba dhahan ma Soomaali galbeed gudaha ka soo dagaalano waan halka ku jibaadeen intan Soomaaliya baa uga tagno waan mar halkaas aan xariya ay qabidaan iyo ka soo tagayaan jigjigyo gudaha ka soo baxayaan ma halka ku weeraro inay dhahan baa laga marka waxyaabo badan buu madaxweynuhu YouTube ayaa inuu halkaas ka soo socdo wakaas aad iyo aad buu u maatan yahay dawadayaal intaasi hadii aynu ku dhaafno wararkii ku saabsanaa dhanka iyo Itoobiya iyo waliba xaaladda guud ee dalkaas Itoobiya oo muuqata mid karkaraysa kana sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa iyadoo taagaaba ayay sidaa ku doonayso inay qabsato waqooyiga dalka Soomaaliya oo aysan weligeedba aad moodaynaysa ka tanaasulin inkastoo dadka ka faallooda siyaasadda ay ku tilmaamayaan in ajendahan qabsashada waqooyiga dalka Soomaaliya laga lahaa ajendayaal kale oo qarsoon oo mustaqbalka soo bixi doona hadaba hadii aan bal u weecano dhanka siyaasadda diblomaasiyadda iyo waliba xaaladda ugu dambeeyay dalka Soomaaliya waxaa haatan istuudiyo ay ugu soo biiray saaxiibkay gooni oo asagoo inta badan ka faallooda guud ahaan bageeska Afrika gaar ahaan xaaladda dalka Soomaaliya iyo waxyaabihii ugu dambeeyay gooni soo dhow waa dhowa farqad oo maasan tahay ee laba barnaamij soo kortay rabo inaan ku sheego midda koowaad waa Erraal Grinti oo bixiyay Maxamed Muqtar Maxamed Waare oo ahaa safiirkii Soomaaliya oo fadhiyay Itoobiya oo dowladda Soomaaliya ay diiday midda labaadna waa madaxweynaha Soomaaliya dowladda Soomaaliya diiday Erraal Grinti aad iyo aad waxaan kaloo aydan aan ku hayaa in madaxweynaha Soomaaliya Imaaraadka lagu yeeray isla markaana uu gaaray magaalada Dubai qorshaha Imaaraadka ka leeyihiin aydan inaan ka hadalnaa rabo xoogaa ka tataaban bahay bal ku soco waxaan ka hormaraynaa horta safiirkii Muqtar Maxamed Waare la yiraahday oo markaas ka soo jeeday asalkiisa Soomaali ahaa laakiin dee iska amxaroobay ay waxa la leeyahay dee inuu u dhufay Soomaaliya oo ninkaasi dadba waxay leeyihiin waa dhabuub dadba waxay leeyihiin
محام كورنا هاي وبنشان قول لينكاري قار وحيلي مركا نينكان وصمالي بأس الكيسة وصمالي أس الكيسة لكن وبدل مي هورتا وحام كوغا هاي شاكبا شاكي كوغا يساي انت عدام كو يرد حق ليو بنا آدم كو قلب بي أدا إعمال هذا عد كنو شاهي أيا لمتا أيا لمتا وين كو بدشاه مال المال ما هكمي ده وحانو مالاين ايا مدو هادا كوبان بابا كسو وريكتارو مالاين افر سنين احيد ايا وحان كتنجي مقالة جيجيجا أديت مقالات الججيجة أيها كتير صح وحن تجي مقالات حرب تكون حقوق دنا كره حرب مركز يقف كي يقانا يقانا وحويان وكذا أو كذا قوي ومال وحويان وبور كره وأكل كرسه وأكل كرسه وولو هالمال معه ومال كره ومال هوسة ومال كره ومال ماشة كسر ده دقت وبدله ها ماشة كسر ده دقت يحافظ ده كسر عطي يروح ده سفرة وتكون رئيسه وتكون رئيسه marka meel Soomaalidu isugu yimaadaan ayaa shaki baa iga galay marka aroo lugaynaya marka si aan u garto de magaalada aan maartay aan u sii daaw ha marka meel yar dheer waa ka soo maartay waa ka soo yar lugayay sax aniga oo socda ayaa wax igu horyimid nin Habashi ah Rabuul Kacbada Habashi ay gooriin sax ninku asalkiisu waa Soomaali sax ninku wuxuu leeyahay gad isku joogo hadu waa askari waa nin askari marka waa xilli gaaban oo xilligaas waxa weeyaan meeshu xarriga yaqaan yaqaan tuugta iyo ormada iyo balaayada waxaan odil baad ugu badan marka qofka Soomaaliga waa qof nadiif kaliyeena waan aha marka hadii lagu faahfaahin kaliya inaa tahay markaas waa tulus waa qabtaa waxa laga qaadanaya mobilka iyo wixii lacageed wadato aniga marka meeshii wadadii maraya oo socda ayaa waxa igu horeeyay nin askari ah sax ninka askariga wuxuu leeyahay gad isku joogulaya laakiin hadii uu askari gadki uu xiray ha gadki wuxuu xiro ila dhabanada wuxuu ku leeyahay ciisi waan nin markaasi xidigay ma qarn waxa uu leeyahay kulli waan nin ma garanayso darajo la weey adiyad ninki baan marka yaan aqta u yar gaabiyay uu naga soo horsoobay uu igu soo socda tan aqta u gaabiyay baan afhamashay kula hadlay magasaan kuuri meeshaasan doonayay waxa xagee ninka marka waa un Habashi ee Soomaali ba uma garanayso ninkana Soomaali ah waliga ma dhaxaysiday adiyad ninkaan kula hadlay marka suu intu aamso sa ifiri ayuu xafada doonayso ya waa Soomaali libiska do kartaa dubuub arkaba de suu xamash adoonayso wa isla jidkan ka laxan marka cabaar socoto dhanka midiga u leh u leh af Soomaaligu waa caadiga laakiin shaqli ahaan ninku waa nin bedelade waa sax waa nin show yaraantiisi daadan waxa ku qiyaasay aduu 4tan iyo 7 jir meel asa ku qiyaasay waa show nin intuu ku maxaan ku dhayn yaraantiisi ku raacay waligii baa jeer xun ahaab u aha oo de Cornell ama magaranta darajada ku gaaray magaso waxaan ku runiyo de Soomaali bal ugu maleen mahay nin Soomaali aba umuu ki siima muddo dheer bal ciidanka ka tirsanaa oo sidaasaan yaa igu maleeyay nin buu haa sax marka hadda Muqtar Waare ee Soomaali badan ama dad badan ba waxay leeyeen ninkan waa dhabuub ee maba aha hadda muqaalkiisa marka fiirso ninka Soomaali uma eka Soomaalida wajiga face kala garta iyo goomanka iyo maaragtay qaabkooda la fiiriyo ninka marka fiirso amxara u dhaarnaysa waa dhabuub bas waa wajiga Soomaali mala laakiin ninkan asalkiisu waa Soomaali marka ninkan raal gelinta oo bixiyay dawladda Soomaaliya xitir ma yeelayna waa mid daciif ah xidha ninkan asagoo waa leen maskaxdiisa qabo ayuu si toos u weeray shacabka Soomaaliyeed dal dibadeey gaartay ila 10 milyan afam xar ugu qudbay oo gaartay dhaarinta ay gaartay dhe markii to soo fariistay Israel gelinta oo soo bixin qoraal yar oo yiri dawladda Soomaaliya oo raaligina ay shacabkeeda taasna waxa dhana ma qabato bilaba nin Soomaali asalkii Soomaali ka soo jeedo inuu soo noogu soo xad gudbo oo hadan Israel gelinta ciifa bi xorto mo gelay dhe marka cabsi dartay ninka Muqdisho la tagi lahayd horta oo Itoobiya ku sugan yahay marka arintaasi waa lagu diiday waa arki doona hadii marka Israel gelinta oo la yimaado oo dawladda aqbasho iyo wixii kale oo gaad doona madaxweena Soomaaliya wuxuu gaar leeyahay in suutaga Imaaraadka Carabta in gaar ahaan magaalada Dubai waxana u yeeray dawladda Imaaraadka Carabta in wuxuu Abiy Ahmed ku ceebay Talyaaniga wuxuu ku ceebay meesha Uganda meelo badan markaasii in soo fashiliyay marka ay toos u dhigmeeliin baqladan Imaaraadku waxa loo maleeynaa markii Ethiopia la socdaan ee madaxweynaha ku shir qol rabaan in maxaa leeyahay ee dhawrni heshiiskan aqbal saan macquul ma ahan anaga xirir kula la anaga saana aan idin hor iskiin hor fariisina ninkan oo hal mar isoo fariista qorshahaas ayay leeyihiin laakiin madaxweynaha door barnaamijyo looga shiki inuu markaas oo ku ceebi doon ayuu ka sirribtay marka dadku wax weydiinayaan kana ma ku guuleysan doonaa inuu Imaaraad ka diido in Abiy Ahmed hor fariisto ama ma ka ogolaan doonaa hadduu ka ogolaado qadiidi Soomaalida meesha ku dilay Xashim Maxamed oo ku fashilmay hadii uu diidana waa sida la rabay wixii Soomaali ka sugeysay iyo gooshi laga sugaayo waa kaan dhigra madaxweena Soomaaliya in maadaama Imaaraadka uu gaaray ha ka digtoonaado shirqoolka Imaaraadka u dhigay dadka inta badan waxay leeyeen Imaaraadka iyo Djibouti
لما آمني كرو وادد أنت بدن شرقولة بدن سومالي نشرقولة رادي أركو حديه لين إن دتك أنتو بدن حسكر عسين اللي قد يكتون هذا أرندس أو مدحينا سومالي شرقولة سلو بدن هم إمارات كيدونا إنكو شرقولان وأنا كد يكتون هذا ما دام إن يتوبي اللي حرر الله هين ما شاء الله سايد كد سيلع يا قرشاس إن أي قوتين لو ملاينا أو مالك قرش كبحي ما دام يتوبي قرش إسن إسن أو بقول يا بقول أفرتن بليون أو العقل الأولي أو يو إس دولار إسن أودن إن وحدستان تكد وحدستان إن إمارات كمال قل ربت برسنتج أي نقادويس توبي وحق الإسكبي حوي سي لعقت الوشي إن حنا هذا إن بربرة طبعًا طبعًا تدودي برسنتج كل سيء أي إسكبي حوي لعقت لو تلقى له صدر 20 مليونين أنت بحيانا برسنتج هذا قادوي مركي توبي ومال بروك أو حالته هالكسمارس مركي بربر كودي فشل كودي عبتو سيسوع ذا مدحينا صومالي هكوسي استغلنا أنت ما ركتوب بلستان وكماتين أهدي أبو ماتين يدودي الكاسي وحوا سلطان قوني وغسوكو أنت بدن كفالو ذا حالة ذا هاد دبلوماسية ذا يوليبا أرماها السياسة ذا يدالك صوماليا يوليبا إيتوبيا وحيا بيه قدن بيه أنت ينو دودي المدكان ميلا ميدا كوكل ميدونو وحانو دي كغتغينا سلاي قلب